بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ولا الليال كلمة إذا ما أنت وحيكس أبصنتهاي، التائب من الذنب كمن لا ذنب له. وحديث ابن ماجه وصو صاري عبد الله بن مسعود لقى ورين بيهقي وسنن كيسكو ورين طبراني وكو في المعجم الكبير أبو النعيم وكو ورين في حلية الأولياء. حديث كإساقة شيخ ألباني أيا تحسينيي بمجموع طرقه أيكو تحسينيي حديث كما عنه سوحا ويان قف كي دنبغا كتوبت كينا وحل مديا هي قف أن دنب لهين قف أن دنبابين بول لمديا هي صواب كنا إلهي باكا نافا هيوي ولا الليال قفك وضبع عدا إنسان إلهي سبحانه وتعالى مركي أو خلق إنسان كان أو كي يلي دبع عديسة شهو يسبرامبر يقف أنا أكسون نهي إن أوقف كان بن آدم كأوسا أهين ملك لطاهريي أما النبي معصوم أهو قف إيا حمان لغا إلى لي أوسا أهين أنا أكسون نهي دينة إسلام كنا أي اعتراف سنتهي أقوان سنتهي طبيعة إنساكا أما بن آدم كا يأينو مررك قار إيلانا يو أولي حانا يو قفكا أولي حانا يو وقالها يو دينة الإسلام كنا أحرمها إيادا أكسونتهي أن يو إلهي سبحانه وتعالى وحو أجديهي إن الدوميه سا أي أطوبت كينان أو إساق النقضان وحونا كاتلغي جيتك أي أغن نقونا يان يو توبت وحو كاتلغي أحرم فضود أو سهلا قفك دونا وأسهلين إلهينا وحو بلان قاضي inu u dhaafahayo dambiga adoomihiisa u toobad keena una ka cafinayo dambiyalka ay galeen ee ay gurteen ay Allah u ka cafinayo hadii laakiin ay si dhaba ugu toobad keenan oo xaqiiqo ah sida daraadeed Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ku leeyahay aayad kitaabkiisa kamid oo fi suurati Aali Imran walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون آيادة إيادة وحي إماتي آيادة لغاقسو شكيي تصاليال كالي أو تلمام أوليهي قفك مؤمن كا تلمامه سا إيادة لغاقسو شكيي تلمامه سا يكمي دهي دحيابه لغاقسو شكيي إلهي وحيو لمركة والذين كووا يؤمنون اذا فعلوا هدي اي سميان فاحشه حمان هدي كدعوا فاحشده ربدنا وا لغو فسري زندنا وا لغو فسري لكن سيدا الصحراء عام كمفسرين تو وحي دهن ان عام اهاتو حمان كسته اي ذنب كسته او قفكو او غلي اي عام كو اهات ايا وناكسن او ظلموا انفسهم أما النفط وضبا أي الظلم لا إمادان وقرد الرأي كالعضو ذكروا الله ألكو حسى هايوي حسيدا إله أي حسيان وقلبك نوال ليدي وعربك نوال ليدي إني قلبك أها تافي عن وقفك الدنبك مركو كالعضو حسوسته إلهي وحسوسته عقابك سإنت أولئك هاي إنو سأبر ليك كرين inu sa arinta iyada ah waxba uu maaragtay iska celin karin arinka iyada ah inuu maaragtay iyada doonku oo Allah aad uga cabsada ayaa loo baahanyahay dhakarullah fastaghfaru li dhunubihim istighfartu hawayan wa tawbad xaq Allah loo noqdo istighfartuna qof walba laga raba hadii uu dambabay iyo hadii uu san dambabin ba nabiga kaleehi salatu wasalam wuxuu inay xadiif ku yiri saxiixa
waxa weeyaan aniga waxaan ilaahay u noqdaa oon toobad keenaa maalintii 70 jeer wax ka badan ama 100 jeer. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ogsoontihiin dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, waana macsuum oo waa nabi, darajooyinka qofka ayay kordhinaysaa. Sidoo kale qofka maxay dembiga uu ka dhaco inuu istighfaarta la imaado oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u noqdo waa loo baahan yahay. Ama dembi ha kaa dhaco ama yuusan kaa dhicin, bal markaad salaada tukato oo cibaadada aad la imaato ama xajka aad maaragtay gudato ama aad habeenkii salaatu leyl u taagnaato, gadaasheedaa lagu yidhi istighfaar iyo dembi dhaaf Alla weydiiso. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi aayad qur'aana, thumma afidu min xaysu afaada annaas wastaqfirullah. Waa markay xajki ka soo noqdeen war dadku meesha ay ka soo shumayaan ka soo shumabaa leh. Markaas kadibna Allah dambi dhaaf weydiiya, Musdalifa markay imaadaan wey. Waa markay xajki soo guteen oo rugnigii min arkaan alislaam ay soo guteen, salaada marka laga baxo sida Ibnu Cabbaas uu inoo sheegahayo, waxaan ku garan jiray buu yidhi dikriga gadaasheed la qaadahayo, salaada gadaasheeda la qaadahayo, waxaana kamida istaqfirullah istaqfirullah iyo wixii la mid ah ayaan ku aqoonsan jiray oon ku garanka jiray buu yidhi. Salaada markii laga baxo salaatul leylka tahajudka la tukado waxa weeyaan kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabil asxaari hum yastaqfiruun, sidaasuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni habeenkii wax yar bay ka seexan jireen, markii ay saxarka joogaan oo habeenka qaybtiisa dambe ay joogaanna Allah bay dambi dhaaf weydiisan jireen oo istaqfirtay badin jireen. Marka istaqfirullah in la imaan jiray fastaqfarullah, Alla dambi dhaaf weydiisan jiray wey, lidunuubihim bay u dambi dhaaf weydiisan jireen. Sidaa weeyaan waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastaqfaruu lidunuubihim walam yusiruu calaa maa facaluu, oo weliba haddana aan daa'imi jirin wey. Yusiruudu macnaheedu waxa weeye qofku inuu daa'imo dembiga oo dhaqan iyo caado ka dhigto oo uusan waxbaba agtiisa ka ahayn oo wax Alla wuxuu rabo iska sameeyo. walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, iyagoo ogsoon dembiga inay ku jiraan in ay Allah ay maaragtay oga noqdaan baa la rabaa mooyeene, inay sii daa'imaan lama rabo. Sidoo kale iyadoo la jeclaysiinayo qofka mu'minka ah in uu toobad keeno oo Allah u noqdo, lana dhaafinayana shaydaanka in uu quusiyo qofku u yidhaahdo dembi weyn baad gashay, dembiga aad gashayna mid la dhaafi kara ma aha, maxaad iska daalin. Yuu ilaahay wuxuu ku yidhi qur'aankiisa, qul, waxaad tidhaahdaa nabiyow, yaa cibaadii addoommahaygow, alladiina, kuwii asrafuu calaa anfusihim, naftooda kuwii ku xadgudbee dembiyada aadka u waaweyn sameeyayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Allaha ka quusanina, ina allaha eebbaweyne yakfiru dunuuba dembiyaalka ayuu dhaafaa jamiican dhammaantoode, innahu ilaahay huwa ilaahay alghafuuru Allaha dembiga dhaafo weeye, alraxiimu ee naxariiste. Dembi dhaaf iyo naxariis Allah tilmaamihiisii sifooyinka uu ku tilmaaman yahay ka mid yihiine, waxbaayo aan maaragtay ha isku daalinina. Arrimahaasuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ee toobaddii mar walba uu imaada oo toobadda u noqda. Toobaddii marka haddaan u imaano, qofku qaabkee buu u toobad keeni oo sidee buu u noqon? Haddii la dhaho dariiqooyin bay leedahay, waddooyin loo maray toobaddu leedahay. Waxa ugu muhiimsan toobadda waxa weeyaan qofku dembigii xanuunkiisa inuu dareemo, ficilkii ka dhacay fadaaxadiisa iyo xumaantiisa iyo qaabdaridiisa inuu dareemo, taa inay dhibtaa la rabaa. Taa markay dhibto barnaamijka uu aad u qalbiga uga dareemo oo uu dhibsado, uu la walbahaaro oo uu la galgasho oo uu la ooyo oo uu la seexan waayo, inuu niyad dhab ah ilaahay ku qaabilaa la rabaa. Marka u horreysa inuu Allah subxaanahu wa tacaala niyad dhab ah oo runka ah oo saadiq ah oo aan inna wax kale ku jirin inuu Allah la qaabilo, taa iyadaa laga rabaa. Niyadda iyada ah haddii uu qalbigiisa makaniyo oo go'aanka uu qaato, ilaahay wuxuu ugu kaalmaynayaa naftiisa iyo shaydaanka labadaba wuu uga kaalmaynayaa, oo awood uu kaga adkaado
أيو الله سبحانه وتعالى أصوبنايا أو أصينايا تانا وحا دليل أهو إن تصينايسا قوله تعالى أو إلهي أكغهد له النبي الله يوسف كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين سيدا سان حمانتي ورطن أغل لحني سوء يحمانتي يوحو رنبان كل لحني إلهينا سبحانه وتعالى نبي يوسفنا وحو كمدها أضمد إلهي إخلاصك كد ذاله أي ربتكتها أهرنتن يذاوي نبي الله يوسف عليه الصلاة والسلام وقرن إسان عريسك قبصدي إيو هوين إيدي نفتو ذا أبن إبتي إيو حالة دي أغلي أتكانتي ذا وقرن إسان أهرنت الله بعد قفك توبت كينا هيا لغر ربي أسهل إيسا وحاوي نفتي سينو الله حساب تمو إنو نفتي سيدب أغن نقضه ونفتي سأو حسابيو نفتها دو حسابيو oo Allah subhanahu wa ta'ala ee dambiyada uu ka galay u dib u mulicsado arintaas sabab waxay ugu noqonaysa qofku inuu isdareemo inuu dib isugu noqdo inuu arimihiisa dib uga shaqeeyo dambiga inuu iska ilaaliyo ay maartay sabab ugu noqonaysa arinta saddexaad ee qofka laga rabo muuminka waxa weeyaan inuu naftiisa xasuusiyo malaku maut inuu dhimanayo oo aakhira ay jirto oo Ilaahay la horgeynayo oo la xisaabinayo oo jidka siraa dushiisa la marinayo oo la istaa mowqif al-hisaab la soo istaajinayo oo kitaabkiisa loo dhiibahay oo aqri la dhahayo oo maalin wuxuu sameeyay ku qoran oo dhan intuu arko arkaha hortiisa la dhigahay waman yaamal mithqala dharra khayran yara waman yaamal mithqala dharratin sharran yara waxa weeyaan ninki arkay faman yaamal mithqala dharratin khayran yara waman yaamal mithqala dharratin sharran yara bu ilaahi hadii uu int durcasa in la oo xumaana uu sameeyayna waa la tusayaa oo arkayaa hadii uu dhurcasa in la eeg oo khayr a sameeyayna waa la tusayaa oo arkayaa arimahaas marka in uu xusuusto oo Allah isku dhiibo oo toobad keeno oo istighfaarta badiyaa laga raba arinta afraad ee qofka laga rabo muuminka ah waxa weeyaan in uu ku dadaalo meelihi xumaa ee uu tagi jiray inuu ka dheeraado saaxiibadii xumaa ee u lahaa inuu bedelo inuu ka tago inuu Allah subhanahu wa ta'ala uu si dhab ah ugu toomad keeno dadka iyo xumaantoodo dhanba inuu iska dhaafo suxbada xunna inuu gooyo meelaha xun ee uu tagayna inuu iska dhaafo arimaha looga baahan yahay qofka muslimka taawi arinta afraad ee laga rabo waxa weey naftiisa inuu ku mashquuliyo wixii wax u tarahay inuu ummadana wax u taro isaga naftiisana wax u taro wixii am aakhiriga adduun anfacahay uu ku daalo taa uu ku dadaalaa laga rabaa mooyaane meelihi xumaa iyo akhlaaq xumadii iyo qaad cunki iyo wasakhnimadii iyo meel istaagi iyo waxa soo dhayn uu iska ilaaliyo oo Allah subhanahu wa ta'ala u noqdo ayaa la rabaa gaar ahaan hadda waxaan ugu soo socda oo inagu soo aadan oo fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan tawbada waxa weeyaan in aan aad u aqbalno waxaan ku jirnaa xaalad adag xaaladan iyadaana waxay inagu sii bixinaysaa in aan toobadi u noqono in aan Alla u noqono in aan toobad keenay maaragtay tusaale u noqonaysa arintan iyada marka saa iyada aba la inaga rabaa in aan nafteeni aan arimaha iyaga ah oo dhan aan kula talino oo aan xaq Alla u noqono la inaga rabaa arinta kale waxa weeyaan laga rabo qofka arinta shanaad inuu Ilaahay bariyo Ilaahay inuu bariyo oo Allah gacmada Allah gacmaha u taago oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala in uu toobada u makaniyo oo cabsidiisa u makaniyo oo Allah subhanahu wa ta'ala hor iyo dib u bariyo mar walba taasa laga rabaa weeyaan way taayada marka qofka haduu sameeyo waxa la rajaynayaa toobadiisu inay maaragtay hagaagayso toobadi marka waxa weeyo waxay leedahay walaalayaal shuruud bay leedahay shuruudda toobada ee qofka muslimka laga rabo waxa kamida koow horta dambiga ku jira inuu ka baxo dambigi uu ku jiray ee isagu u dhax dhrafanayay dambiga inuu ka baxo waa arinta koobaad arinta labaad waa in uu go'aansado dambiga mar dambe inuu soo laabanaynin mar labaad inuu san dambiga ku noqonaynin go'aan waa inuu ka gaaro arinta saddexaad waa in uu ka shalaytoodo xumaantii uu sameeyay iyo dambiga uu galay shalayto iyo nidaamo in uu ka galo taa iyada ana waa laga rabaa inta markuu la imaado hadii uu ahaa xaq bini aadam
waxa uu qaaday ama dhibka uu geystay in uu qofkii dulmigii uu ka galay ka xalaashado. Hadduu xoolo ka qaaday inuu xoolihii celiyo oo qofkii lahaa u celiyo. Haddii kale oo uu ka galay maxay ahayd qofka isaga ah uu dilay ama uu dharbaaxay ama uu wax ku sameeyeyna in uu ka xalaashado oo wadooyinkoodii uu maro oo allah subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa u noqdo towbada allana uu sidaa u keeno ilaahayna uu isku dhiibaa loo baahan yahay qofka muslimka walaalayaal ilaahay toobada ha inaga aqbalo khayrkana ha inagu duwo xumaantana ha inaga leexiyo wax alla wuxuu alla jecel yahay allaha ina makaniyo wax alla wuxuu necab yahay uu ka cadhoonayana allaha inaga wareejiyo muslimiintana qalbigooda allaha isku dumo cudurradana alla muslimiinta dhinaca ka mariyo dhibaatadana allaha inaga qaado waxaan jecelloho khayran an lahayna siiyo هذا وبالله توفيق وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين